إماراتka carabta iyo Burundi iyo Rwanda ayaa lagu daray liiska cas ee dalalka laga mamnuucay in ay dadkoodu u soo safraan dalka UK. Talaabadan oo looga gol leeyahay joogitaanka faafitaanka nooca cusub ee coronavirus, kaasi oo ka soo unkamay Koonfurta Afrika. Talaabadan oo dhaqan geli doonta maanta oo Jimco ah, dadka u dhashay Britain iyo kuwa xaqa degenaanshaha ku leh Ingiriiska ayaan loo ogolaan doonin in ay galaan dalalkaasi, balse waxay ku khasban yihiin in muddo 10 cisho ah oo karaatimaysa in ay guryahooda ku sameeyaan. Tiro ka tirsan dadka caanka ah ee baraha bulshada ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay booqday Dubai, iyadoo ay UK mamnuucday safarada aan muhiimka ahayn. Waxay ku adkaysatay inay safaradeedu ay yihiin kuwo shaqo, balse waaxda gudaha ayaa sheegtay in aanaysan jiri doonin cid loo eegayo xaaladda gaarka ah ee safarada shaqada ku saabsan. Sidoo kale waxaa la mamnuuci doonaa duulimaadyada sida tooska uga imaada dalka Imaaraadka Carabta. Wahibo Ibraahin Ismaaciil, Star TV.